maalintii labaad ee taageerayaasha xisbiga mucaaridka wadani oo ay bulshadu ugu magac dareen xisbiga rajada shacab ay wacdarahooda ku soo bandhigeen magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, waxaana kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee wadani oo iyagu ahaa kuwa gebi ahaanba ku jaan iyo cidhib go'an calanka muuqa dheer ee astaanta u ah xisbiga mucaaridka ee wadani ay socdaal gaardisa ku soo mareen jidadka kala duwan ee magaalada Oodweyne. Waxaana ugu dambeyn taageerayaashani oo wejiyadooda laga dheehanayay rabitaanka xisbiga mucaaridka ee wadani ay isugu soo beeshub barxadda hore mid ka mid a xafiisyada xisbigu ku leeyahay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, waxaana halkaasi ugu horreyntii taageerayaashani kala hadlay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka ee xisbiga maayirka magaalada Oodweyne, xildhibaano iyo siyaasiin kale. Ilmaka cadooday watay maalin watoa maayarkii golihii deegaanka waxay ku mashquulay xisbiyo warsal taayfaya cabdishukur ba quraan bay akhriyayaan watani baa ka soo baxay watani lawaa mushaqeynaya haddii shalayto markaan kulmiya madaxweynaha soo dhaweynaya nin wacan ahaa warmaantaan xumaado watani tagay watani way guulaysanaysaa maayaradan aana u kafalad qaadaya inaanu cabdiraxmaan cirna taaban war laamiyada yaa inoo dhisay, war yaa dalka dib u dhisay, war yaa gaadhsiiyey maanta dowladda heerkay taagan tahay. Waa nimanka madaxweynuhu amarku soo saaray ee ahaa sicir bararka in la qabto qaban waayeba maantana la aan dowladda idiin noqdo. Warma kuwaasaa ina aqbalaa masicirhay gobollada bariga ahmiyad siiyo. Waxaanu doonaynaa inaa maalinta soo dhiyaan watani baa ka soo baxay watani lawaa mushaqeynaya haddii shalayto markaan kulmiya madaxweynaha soo dhaweynaya nin wacan ahaa warmaantaan xumaado watani tagay watani way guulaysanaysaa maayaradan aana u kafalad qaadaya inaanu cabdiraxmaan cirna taaban wadani ha guulaysto meel kasta u jago wadani ha guulaysto guushi waynu helay guushi waynu helay waynu hantinay anigu haddaan nahay reer Oodweyne ama aan ahay xildhibaan maxamed waxaan ogahay marka laga soo bilaabo gobolka Hawd la soo mariyo Sallaxley la soo mariyo Oodweyne la soo mariyo ilaa Ballidhigle laas aanood waxba kamay qaban dowladdani dowladda maanta dhisani waxba kama qaban kelmadda koowaad waxaan ka wakiilay maanta dhammaanbulbajooga isku dawano saaka waxaan markhaati ka ahay inaan basas lagu soo gurin qof kasta oo haystay in dadka basas lagu keeno been baad aaminsanayd dadkani waa dadkii magaalada joogay iyagaa u soo diyaar garoobay xafladan maaha waxa weeye waxaan ahay xildhibaan mucaarida waxa loo baahanyahay marka imika aad soo saartaan madaxweynihiina soo saartaan farsiida ku soo saartaan goor dhow in xildhibaanadu gacan ka siiyaan deegaankii ay ka soo baxay ay ka tirsanaayeen inay wuxuu qabtaan oo wuxuu qaban karayaan marka waxaan leeyahay jaaliskii niiba haysataan maanta jaaliska halluminina soo saara madaxweynihiina si goor dhow xildhibaanadiina iyo madaxweynihiina waa idinku qabtaan waad mahadsantahay taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee wadan ee gobolka Daadmadheedh ayaa dhammaanba u awood sheegtay taageerayaasha ay xisbiyada kale ku leeyihiin gobolka Daadmadheedh. Sabaad Cali Axmed, wararka xogtabiyaha telefishinka caalamiga Star, magaalada Oodweyne.